Yani dalabku ardadeeda mar gaaray oo laynama yaqaano waa laynagu dhaliiraa socodkeeda iyo dad wax ka taagaysa aadan dhaliiran bini aadan hore wuxuu gashada dadka uunbaa iyo qiimo gala saxaafadeenana badanku wax adduunyada ka naxiya bay naga qortaa wax inaga farxiya ma qorto waana ujeedooyin rag yari ka dambeeya waa gebiga bini aadan markii la abuuray ee uu soo gaaray baxnimadiiyo xadaarada waxa lagu sheego ilaa maalinkaa maanta way socotaa saxiibta qaldaanka iyo dowladnimada iyo ummadnimada iyo dalnimada way socotaa waxaana sharciga soo saara bini aadan iskama fikiro sharciga laakiin ficil dacay baa sharciga keena markii lama baabur jiiday ayaa la bilaabay in accidentka dawa dambi loo sameeyo oo la baaro taraafiga iyo naxmiyada nabadgelyada wadada ka shaqeeyada in la abuuro markaas ay bilaabato markii qof bini-aadmi qof bini-aadmi ay filay ayay bilaabantay in ciqaabu soo saaro markii aqalkaaga adigu suurta la dhacay oo loo soo dhacay suugi soo dhacay wuxuu doona sameeyey ama adaad aduu ka nabad gashay waa nasiib haddii in waxay ku yeelayna waa nasiib markaasaa bilowdato qadiinka duuga la yidhahda in wax loo qoray sharcigu diintiisu saasuu ku salaysmay aniguna aqoon badan baana leeyahay saxaafadda u digeen markay jidka saxa taagan tahay dalka iyo dadka iyo ummadadu way adahay markay ka leexato ama ay qof wax gaara tiraaho ama waxaan runahayn iska sheegto oo waxay doontaan iska sheegaan oo cadaawad lagu dabaqo iyo ujeedooyin kale markaasaa dila sharci ka soo baxa waynu isla garanaynaa markaa wax xaafaddu ay sheegaysa ee saxa iyo wax khalada waqtigii waynu gaadnoonis markaa saxaafad loo sigsanayay waxay ku hayaasantay lagu taageerayay waxay ku qaldantayna ninkii qaladka lahaa ee qaab wuxuu xaq iyo kalamariyay matal aniga artikal ingiriis kusoo baxay oo aan garanayo cidda qortay sida ay tahay oo dhan ayaa artikal qortay waxitaa adduunyada ka mamnuucaa in lasoo qaataa maanta ay ku sheegtay socdaalka iyaga socdaalkana in calameyn lahay lagu qaatay in aniga xukuumadii jirtay oo la taliyaa dhinaca siyaasadda carbeed ama dalalka carbeed u qaybsanaha iyla socday may garan dadkeenu waxaa ajaayib qaar maxaa iska fadhiya oo wadaya xaguu meeya ka qabtay maxaa xukunkooda ummad caynkaasana weynu nahay ummaddaasina tababar xun iyo cadayn iyo ficil daacadnimo abaa lagu hijaamin karaa laakiin kala daadsanaan iyo qof waliba inuu ku doono iskaga hadlo laguma hadiso waana gaadi waqtigii kala dabaqay wixii ay ijtihaad yeelato gesmayno jariinta waxaa qortay waanu ka fikiraynaa sidii sharciga looga baarbaari lahaa inuu waxay xaq u leedahay mariyo taasu waa taas socdaalkaanu anagu waa horda iyadoo nataajisiiyey socdaalkaanu ku tagna suudaan waa socdaal aada iyo aad loogu baahan yahay suudaan waxa weeyaan imka dal afrika dalalka ugu ballaadhan weeye gaar ahaanna markay diyaaradda hadiise ka kacdo ee aad awooliba siimarto laba saacadood joogtay amdabiyo meeshana ku yaacayna way nooga dhowda hadduu noo keliya 8 million baa ku nool ay miliya weye badmeshiye waana 3 magaalo khardoon gundurbaan iyo xariya wadana ma yaqaana inkastoo raggii dikayiisa wax la yidhaha baa jiro oo qarniyada isyaxay oo ninkii 8 jiradiina kuwa sii jeeda marka dikayiisa mkaasi de waxaa lagaga adkaan karaya iyadoo kasii socday ee gaboobeyna
warka continuity looga dhigo oo warka la socoto kuwa soo korayana iyaga bedelayana warka laga dhaco marka socdaalan kusoo jiisanabahayd ujeedada weyn waxayda noqotayaa wax ka soo dhaada cilmo ujeedada koowaad iyadan ama labaad noqonaysaa waxay idaalan dowladda hoose aan wixii qalaba oo halkiin qalab ka taaganay waa ogtiin halkiin dhaqaale ka taaganay waa ogtiin inaan kuga soo helo xalaaliyo fiican ka codsaday dowladda iyo dowladda hoosaba iyo dowladda federaalka aba waa lay ogolaaday waxaana filayaa inay saddex saac u iman doonaan waxyaabahan kusoo heshiinay waa waxaa ah in laynoo dhiso shaksiyadsare in laynoo qiimeeyo shahaadooyinka somaliland si ay ardada dugsiyada ka soo baxday ay u geli karaan jaamacadaha suudaan waayo waxa dhacday waxay yidhi sooga qiyaastii 700 arday inagu waxaynu ku leenay 570 arday oo nin waliba sida culimadii kitaabka iyeen kuladiintu u doonta halka ay maqalsiiye nin waliba dabaacday nin gaari ku gala nin diyaarad ku gala nin lu ku gala inlama soo sacday oo soo rafaaday ayaa halkaas inagu inaga jooga qolada koonfurta ayayka kale u badan yihiin dhaqaale kabaa kuwaasi shahaadooyinka meesha laga aqbalo ama soo looga aqbali jira kuwa mugsaba meesha lagaga soo sareeyo ayuunbay ahayd annagu waa noo cadaynay inaan anagu kooyin toban sanaba kala maqlay muqdisho kuweyna inay aqbalaan waanu ka dhaadhicinay kuwa la isaasir alxamdulilahi aqoon macalimiin 15 inay sanad unba inaga qaadaan oo ilaa sekendariyada jaamacadda wax kuwa imika ka dhiga ah ama qaar cusub ma inoo qaada imika inaga qaadaan qaar kuwa noo dhiga inay tacliinta usii kordhiyaan noo inaga aqbal in jaamacadaheena labadeena jaamacadood iyo jaamacadahood oo dhowra oo nalaga soo booqanay la mideeyo oy walaaloobaan tajbuubay isdhaafsadaan aqoonta isdhaafsadaana waa naga aqbal dhinaca siyaasadda waanu ka bareennay waxka iyaguna diyaar yihiin baa xadiga sanaa ilaahay nagu beegay waa noo cadeeyeen noogu fuuday imika waanu ku cadeynay inaynu ku xaman jirnay inay la jiraan oy daba socdaan midnimada soomaalida waxaa ku kalifayeen waanu u sheegnay waanu ku maqlayna waxaa lasoo idinka waxay ku kalifayeen koonfurtaydana dagaalamayso oo waxdada suudaan haddaa haysaan haddii anagana ay jaan u qaraan ka baqaysaan inay ku aadayaan taana waanu idinla qareynaa baanu dhihi lahay kaasudinhaysato laakiin annagu
markaad ma qasaa ka gaad noqonaysaa sidii soomaalida aanay jirin sheeko laga haraad beelay bay noqotay urdiyo laga cabay inaan midnimo soomaaliyeed ay sidaa u arag tahay waqtiga dumarka aynu aragno iyo waqtiga ballaaran oo soo beeganba annaguna tasqeed u samayn mayno inaanu soomaali weyn samayno jabuuti ilaalisa oo cadowga ka ilaalisa inaanu soomaali weyn samayno ka ilaalisa nfc iyo gobolka waqooyiga kenya cadowin ka ilaaliya in waqtiga duruux lagu sameeyo tasqeed u samayn mayno sidaasaa dabeed anaga waa nasinan gobolnimadayadii aan la soo noqono iyado khasaaro badan iyo dulla baadiyey iyo konton kun oo naga dhintay ilaa sideedii iyo sareeyo kun oo lugeeyo gacmo go-an oo disabled ingiriiska lagu yidhaa saasaan lagu macnay waa naga aqbaleen oo waxay ilaahayeen arrintaasi arrinaana iminkaba annagu ka soo noqonay weeye imankana khadkaa nagu ogaanaysay aanu marayna waxa weeyaan khadka ay dowladda ethoobiya haysto ayaa annaga nagu kasabay ethoobiya fariikii wanaagsan yahay oo betool badan ay heleen imanka qasabada loo soo dhigayo ilaa meel laba kun oo kilomitr jirta oo rubaynariga inay ethoobiya gudiisa laga samaynayo wado laamiya la soo wado tareen la soo wado ganacsiga ka socdaa meeshaasiba iyo horsocodka socda waa waxaa la dagaasan karay marka anagu ethoobiya halkay masbo ee imanka jirta siday idinla shaqaysaan idinla shaqaynay madaxweynahana way cadiimad bay u fuliyeen waxaa laaliyo fiican anagu dowladoosa ahaa lala tagnayna waa naga aqbaray raggaan dadkaan la kulanayna waxaa ka mida dowladda hoose meyadka qalabkaanu ka codsanay waxa weeyaan way noo wada ogolaadeen waa isna dhaktaa loo filaynaa inuu wuxusoo aha saxan u yimaada waa dhul ilaahay imanka qani ka dhigay xoolaha ka qaniya oo beeraha ka qaniya beerhoorkiina ilaahay ugu daray sida ciraaq marka waa niman ilaahay u gacan celiyey oo ay mataqaanaa imanka qor waa hadal ku jira waa ummad aada iyo aada magaca soomaaliba jeclaa soomaalilayna imanka jeclaashaheedaan ku gelin in socdaala laysuweydaa sida waan isugu heshiinay inta laysaga hadal laysaga socoto si waan isugu heshiinay waxyaabaha tooska ahna waxaa ka mid a dowladda hoose imanka waxay soo siiyeen 10 arday 10 shaqaalaha ah inaan dirno oo ay 6 kilomitr wax soo bartaan wasaaradda tacliinta iyadana waxay ka qaadeen 13 macalin oo kuwa imanka shaqeeya ah sanna gulobala hoosay u karayaan inta ay ka qaadi doonaan labadeena jaamacadood oo isku xidma oo aqoonsana jiiyaasada aada iyo aad laysuga xidma cid aana la kulmin ma jirto waxaan la kulanay dad aada iyo aada u fara badan wasaaro fara badan ilaa madaxweynaha la taliya madaxweynaha ee dhinaca arrimaha siyaasadda oo nin awood badan lana sacdii basoo la joogay sidaasi sidii in lagu cadeeyey intaa waxay ka hadleen in toosiidaa dekadeeda iyo berbera laysku xido in sudaan eriyaa rajiinta caawisa inay timaado oo khadkaana la furo anaguna waxaanu kula war idinka nagu filan anagu ya kale ooba aan wax ka doonayna amaa xaqiiqatan haddii wasaarad walba wasaarad lala saaxiibsiyo dalkeedna waanu waan nagu siinayna markaasi aad iyo aad nagu fulayay waana imanayaan halkan aada bay imanayaan intay mujane siyaasi ama tacliimeed ama dhaqaale ama intaasoo dambo waan la soo wada xiriirnay aada iyo aada bay ugu faraxsanayeen laasikayaga waana lagu noqon doonaa madaxweynahana sidaa horaba u sheegay sidaasay maxkumad ugu soo fuliyeen mowqifkooduna waxa weeye imanka halkaa wax laga soo dhex saaray annagu soomaaliland waxay gaadhay waqtigii aan waxna qabsanaynay gaadhay bedelka berigadu ka samayseen ha ahaado nabadgelyada idiin reer gashay ee la xusuusay ha ahaato sidaa u dhaqdhaqaaqaysaan ama ku warataan ha ahaato waanu gaadhnay waqtigii aynu wax wada qabsanaynay waanu gaadhnay waqtigii aanu ogaanay inaa shirki cabka iyo wax xaggaa ka soo naafacadi aanay jirin cidaanu qasbaynaan ma jirto shacbiga suudaan iyo ka soomaaliland la taariikhda ka baxaysa mid maaha siyaasada ay ninkijeli karto ama madmada ku yeeli karto
marka isagiyo qoraada oo faafsaxsanna waan isu siinayaa sidaas uu soo qaada ismi doonaa waxaan idinku mushaadaynayaa waxa kaloo ay ballanqaadku ka sameeyeen telefishinka hawa noqdo mid gaar ahaaneede oo kan iminka aynu leenahay dua private company inay namada kaxeeyaan ay soo tababaraan waanu ka soo dabayno waa diyaar wasaaradda warfaafinta inay ragga wararka sheega iyo ragga filimada qaada intaba aynoo soo tababaraanna waanu ka soo dabaynay oo waa inoo diyaar waxaa intaaba ka sii qiimo badan inay noo samaynayaan FM radiogan midshortwaveka ka hadla oo ay ku xidhmayo radioga khartuum uu ku xidhmayo warkeenu o dhan wasacayuwasacay oo kharashkiisa badneyn iyaga imanaya oo FM-kaan ay noo samaynaya nacam waxa weeye radiogeenu wuxuu ku xidhnaanayaa radioga khartuum innagu meesha ugu badan sirikun baynu keenayna intaa kharashkooda iga wada qabay hawsha intaa leeg baanu soo qabanay midkii baxabana saasuu kale laga doonayaa nuqulkiina aanu stoorkiwarkintaydi waa kaasa qaatay stoori nuqbarsada oo weyn ka markaa manuu sheegi kartaa tirada alaagtina halkaasaabay ku qoran halkaas ukeeda waayahay waxaa keentay inaad madaxweynaha madaxweynaha deegaan maqan isaga madaxweynaha nala kulan maya xaqiiqda ninkaan la kulanay waxa weeye waa meel ballaaran oo dad ballaaran marka madaxweyne afkiisi iyo maskaxdiisi baa la kulan mutacalima oo weliba ina yaqaana oo dadkaanu aragnay oo dhan ka duwan oo berbere garanayo oo somalilan garanayo oo taariikhdeena hayo oo anigoo markii hore sheegay sidii wax imakama u diyaargaroobay oo siday noola soo xidhiidaan umay ku adkaatay ayaa la kulanay marka ummadda noo diyaara un baanu la kulanay oon albaabka ku galaa laba koor baa fiisu dhacay wuxuu intii marxuumku noolaa ayaa lay fuliyaan marka intii marxuumku anigii ergoonkuukula waa saka jiri waay laba koor buu fiisu dhacay markaasa aakhirkii soo fidiiyo akhirintu imanka akhirin ku jiraa inaa wax ka sheego loogu baaha wax jira maaha taasa marxuumku waa igu hambaliyeeyey isagaana magacaabay inuu muusafa siiyo oo carabi u qaabarsan inay raaco waxay raacayn la taliyaha dhinaca carabta ee madaxweynaheeda ama marxuumkii ama kelimadahriyaalkaimka jooga iyo nin kale oo xiriir la leh hay-adaha samafalka ah ee waxbixbixiya oo halkeena jooga oo imika intermediate schoolarka laga dameeyey oo 1500 oo qof qaadana ee gelayaa maalidow oo buurtaa laga dhisay ninkii soo helay oo cusbitaal iyo secondary school isku jira oo 1500 oo arday raga caruur iyo gabdhiyeen ooma ay gelayaan iyo iskuulkii dhowri jiray baraawe jeerka agtiisa oo isagana dib loo gaabalkeentareeyey raggaasoo dameeyey ayaa masaqaadan hogaaminayay oo xiriir kaas leh maya xukuumada waxaanu filaynaa xukuumaddu inay dhinaca tacliinta wax ka tagaan madaxweynuhu tago wasaarad waliba inay xidirato in socdaalkeedu isku bato ayuu markii sheegaan anigana hadday wax iga xidhmaan iyadiyo meel kaleba waan tegaya oo waxaga wuna jira
تسكنين وشقيه بدوريه ومطنين هنا في معالم كاين لو بعيد الا كاين الجيه يعطيني في الصدر ولا عندنا الا كاين والله لما نحولها هو ربط عنده كل شراء يعني ولا قاعد في المي بارك انه تبني دوريا يتفقى بروجرام في السنة سنة تحولها مستقل وحكي اتكلمت ليها اللي حكي ان احنا نخليها وقت كل شراء يتفقى اما يتفقى وقعت ان حاجة في المال يوم في شراء فخام ان يتفقى ان يتفقى ان يخليها بكم في المال والله انا اتوح والبوحي لي إلا أصدر الله يسمح سوره ودلما يتوح لإلى الله الشقعين أنه إكراف فينا وهي سماوة كبيرين يعني حصامين يوم إكراف من يوم قريب إكرام اللي خاص رامنا حالاً كعرفته ولم يدخل على من المجلس ودام باتينا ولا رأينا الله يوم يتخلص بين الله لينا كرجل المعيو استقعب من الجهور وروح عطي وحوية وقتي المدعوة الجارين هذا في الروح وقتي على الدلكة وطلقة ما وصلي يا سيدي كنت تصدق لك استجع هو والله من يوم الصواب من إذا عبد الأسن كاي تسين يقول هو مشوى الوقت يعني سيد هنا وحويا أنا جد بل وحري لي نوى ست أخطاء أولي ست أخطاء جد بل إنتاسنا الضوضي الوحاء أن كسوك بقبيننا برنامج كاسي كاركا يكساسنا shir jiraayid oo maayarka caasimadda magaalada Hargeysa uu saaka xafiiskiisa ku qabtay isla markaana uu kaga hadlayay socdaalkii uu dhawaan ku tagay dalkaasi Suudaan waxyaabihii uu kala kulmay inta aynu ku kulmi doono barnaamij la mid ah dhinaca farsamada iyo soo jeedintii Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafaya sidaas iyo isma dhaafno